wararka ka imanaaya gobolka galgaduud ayaa sheegayaa in maanta ciidamo isugu jira nabadtugid yie milatari la geeyay dawleedka magaalada dhuusa mareeb ee xarunta dowlgoboleedka soomaaliyeed ee galmudug ciidamadan uwata gaadiidka dagaalka ayaa gaaday deegaanka qalan qallay oo hoostaga magaaladaasi kaasu oo dhowaan ku dagaalamee laba beelood ujeedka ciidamada la geeyay halkaasi ayaa ah sida ay u kala dhexgeli lahaayeen maleesiyaadka labada dhinac iyagoo la wareegiyay amniga guud ee deegaankaasi taliyaha nabadtugida mahdi cumar muumin iyo taliyaha howlgelinta milatariga qaybta koob iyo labaatanaad cali caga weynee iyo saraakiil kale ayaa haatan kusuga deegaanka qalanqale sidoo kale waxaa haatan socda dadaalo nabadeed oo lagu qaboojinayo xiisada udhexaysa labada beelood oo isku hayay arrimo la xiriira duldhaqsimeed xaaladda deegaanka ayaa degan balse waxaa dagaalkii u dambeeyey oo dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay gourh inta inka badan lix qof iyadoona ay ku dhaawacmeen inka badan toban qof oo toban ruux oo kale xamse muuse cabdimsadala telefishinkamada